inay arintaasi baraarujinayna inay arintaasi noqotay mid dadka ku baahsan siiba laba dhibbaana keenay inta badan qaadka oo dadku ay ku waashaan inuu waali fara badan isaguna keeno oo madalkii markaa meel lagu daweeyo ama daruuqadii lagaga baaro aysan ahayn ee ayaan haysan waxaa kaloo waalida keenay dhaqaale yarida oo qofkii marka uu xoogaa isla hadlo ee xoogaa u dhaqaale waayo u waasho taasna way keentay dadka marka soomaaliyeed dhibaatooyinka waxaa ku keenay labada arrimood baa ugu badan waalida arrintaa mukhaadaraadka sida siiba qaadku ugu sii horeeyo qofkii markuu hurdo waayo isla hadlo oo qaadka in badan kusoo jeedo inuu waasho iyo in marka waalidu ay ku noqoto dadka qaarkood si markay isla hadlaan siiba si dadka loo taxamulka iyo sabirka yaryahay inay dadka qaar waasha waxaa marka waalidu u badanaysaa rag oo dumarka aan qornay waa yaryahay oo aan lacagtan wax ka siinay waxaana keenaya dumarka waalidoodu ma badno waayo dumarku ragga had iyo jeer way ka caqligoodu sidaa raggu dunyo u raadinayo ugu wareeray ma aha mukhaadaraadka qaadka iyo qurunkaana dumarku say ma isticmaalaan markaasaa daraaddeed baa waxaa keenaya inay dumarku waali fara badan yeelanin oo mid midhifa mooyaane aynu waali badan oo dumarka xaggiisa jirin laakiin waalidana ay u badan tahay ragga insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu sidaa khayrka ku jiro inuu waafajiyo sidaa rasuulku sal alayhi wasalam axaadiista qaarkood uu ku tilmaamay markaa in dadka muslimiintu isu kaalmeeyaan oo istaageeraano qofka watacaawanu cala albiri wataqwa allah wuxuu leeyahy ilaah kacbaqa iyo wanaagga iyo rabbika baqa isu kaalmaysta walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan cadowtinimada iyo xumaatada haysu kaalmaysanina sidoo kale rasuulku sal alayhi wasalam man nafasa can mu'minin kurba nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaam qofkii qof muslima dhibaato ka fayda ilaahay dhibaatooyinka qiyaamaha ayuu ka faydaa qaar ka mida isagana marka waman yasara mucsiran yasarahu allahu fi dunya waalaakhira qofkii qof caydha oo deyn uu ku lahaa deyntii ka fududeeyey ama caydhii ka saaray wax siiyey ifi aakhira ba ilaahay baa isna u fududeeya marka insha allahu tacala ilahay waxaan ka baryaynaa in khayr ilaahay